kuso dhawaada daawadayaal wararkii ugu waaweynaa ee soomaalida iyo caalamka qodobada warkayna ugu waaweyno waxaa ka mid ah yaa ka dambeeyey dhibcaha guusha soomaaliya ay ka heshay qaramada midoobay taageerayaasha farmaajo iyo xasan sheekh maxamuud oo fariimo culus isdhaafsaday iyo dood adag oo ka taagan qaramada midoobay oo war kasoo saartay sababta soomaaliya lagu doortay xubinimada golaha amaanka dalkii ugu horeeyey oo yaru ka tirsan oo ku biira dacwada israil laga gudbinaya ee maxkamadda i c c ruushkana waxaa uu dhoola tus military ku sameeyey meel ku dhow xeebaha mareykanka qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna waxaa sidoo kale qeybaha dambe aada ku daawan doontaan dalka ugu horreeyay yurub ee ku biira dacwada israel laga gudbinayo suurtagalnimada in wadamo kale oo waaweyn ay dacwadan ku biiri doonaan falaqeynta qeybaha dambe ayaad ku daawan doontaan ugu horeyn aynu ku bilownayo soomaaliya ayaa maanta kamid noqotay shanta xubnood ee cusub ee buuxinaya kuraasta aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay taasi oo ay ka dhalatay dood xoogan guushan oo ah mid taariikhi ah ayaa haddana waxaa dhinaca kale dadka qaar ay ka keeneen su-aalo dood badan dhaliyay kadib markii bogga madaxtooyada ee vila soomaaliya ee facebook lagu daabacay bogaadiinta guusha ee madaxweyne xasan sheekh soomaaliya ayaa ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaas oo ay ku matali doonto muddo sanad ah qaaradda afrika kursigan ma jirin waddan kula tartamay soomaaliya waxa ayna ku gaartay galaangalkeeda diblomaasiyadeed farmaajo iyo xasan sheekh oo mid walba soo saaray qoraal gaar ah ayaana waxa uu ku sheegtay in guushan ay kasoo shaqeeyeen madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa si diiran usoo dhaweeyay in soomaaliya loo doortay xubinnimada golaha ammaanka ee qaramada midoobay muddo labo sana ah madaxweynaha ayaa sheegay in guushan ay muujineyso horumarka iyo dowladnimada dalkeena waxa uuna tilmaamay in qorshaha hagaya codka soomaaliyeed ee fagaarayaasha caalamka kaas oo ku saleysan ilaalinta nabadda iyo xoojinta iskaashiga madaxweyne xasan sheekh ayaa u mahad celiyay dhammaan dalalka xubnaha ka ah golaha amaanka kuwa gobolka iyo qaaradda ee taageeray codsiga soomaaliya madaxweynaha ayaa xusay intan ay tahay fursad qiimo leh oo horseedeysa in dalkeenu uu kaalin muuqato ka qaato arrimaha amniga iyo nabadda caalamka dhinaca kale xafiiska qaramada midoobay ee soomaaliya ayaa dowlada iyo shacabka soomaaliyeed ugu hambaliyeyay in dalkooda loo doortay kursigan golaha amaanka ee qaramada midoobey soomaaliya waxa ay wado dheer usoo gashay sodonkii sane ee lasoo dhaafay tubteeda nabada barwaaqada iyo amniga doorashada loo doortay kursigan golaha amaanka waa mid lagu aqoonsanayo horumarkaas ay e gaartay ee ammaanta mudan ayuu yiri ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan soomaaliya ee kusimaha u ah jemess an soomaaliya waaye aragnimada ay leedahay ayaa ka dhigaysa mid wax ku biirin karta wadatashiyada golaha ee ku saabsan nabada iyo amniga caalamka ah ayuu raaciyey waa markii labaad ee soomaaliya ay kamid noqoto golaha ammaanka ee qaramada midoobay iyadoona tixgelinaysa horumarka nabada iyo xasiloonida ay ku tallaabsatay soomaaliya inay golaha ammaanka ee qaramada midoobay xubin ka noqoto waxaa ugu dambeysay kun sagaal boqoliyo todobaatankii ilaa iyo kun sagaal boqol laba iyo toddobaatankii wagaagdaawadayaal iminkana waxaa isla soo gaarnay qeybihii falaqeynta waxaana marti inoogu ahsan hore ay kugu sheega waa cabdinasir idli oo ka faallooda arrimaha caalamka cabdinasir soo dhow balka waran sbain waxa ay dacwad ka gudbisay israel waxaana ay

wax kastabakutumaay ataa hadagawaagaasrnagaasiia oo gargaarraain gargaar in la joojiyeyna waa xaaraanadaqrka laynta sii socotoo waxaa la baabiciyey magaaada gae markaaaso a kabadan boqolki todobaatan iyo lab guryau yaalacagta lagu qiyaasay in guryaha lagu dhisi karo waxay kusii dhowdahaylabaatan bilyan oo dsdhrababian oo dldad burburiy da dagaalma gelin

nainay ku dhiiri doonaan inay aqoonsadaan isral io falastiin dhahaanna yahuuda wax gashay dambiyad dagaalsooryd o mas-uulkaya waa gartay dhinaca kale markii laga eego maxkamadan i c c waxay aaminsan yihiin in ay samaysteen wadamada vito power kale ee maraykanku ugu horeey ingiriiskii ay ku xigaan marka waxay dadku aaminsan yihiin amaba ay waddamada aan awoodda sidaas lahayn aaminsan yihiin in dacwadaha ka dhanka ah waddamadaas aysan qaadi karin

مركو حين غرس مركو مال وسفر يا السقوم بلع ضع فر كيلومتر إنه إنه كوري يقول لبا تنكنو كيلومتر توكله كوري ومرك يقولون نقطة دشي مري شخصي هو ومحكمة الله مرك أنت سويت واحد يقول وين سويتي ومضى إسلامك يوم مضى عرفته يوم مضى أفكانك أنت بقى مرك واحد مردو لا